gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyay in ay dhowrto xuquuqda saxaafadda ee uu dastuurku siiyay isla markaana saxaafaddu ay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland hadalkan ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waxa uu ka sheegay mar uu ka hadlayay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha hore ee dalada dhalinyarada ee Soonyo iyo gudoomiyaha cusub ee dhawaan la doortay Soomaaliland waxyaabaha lagu majiirto waxa ka mid ah saxaafad madax bannaan marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo dhammaan reer Soomaaliland inaynu siino saxaafadda madax bannaanida uu siiyay dastuurku waxa lagu tilmaamaa markasta inay tahay saxaafaddu awoodda afraad ee qaran kasta leeyahay iyagana waxaan ku bogaadinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay ku dhaqmaan anshaxa saxaafadda haddii ay ka dhigo inta badan siyaasiyiinta Soomaaliland xilliga ay ku jiraan marxaladda mucaaradada waxa ay si weyn u dhaliilaan xukuumadaha waqtigaasi jooga iyaga oo ku dhaliila in ay caburiyaan amaba ay caqabad ku yihiin xurriyadii saxaafadda ha yeeshee wax weyn ayaa iska bedela aragtida iyo fikirka mucaaradnimo ee ay ka qabaan arrinta saxaafadda marka ay talada amaba hoggaaminta dalka qabtaan xisbiga kulmiye ee talada haya ee haatan ay xisbiyada mucaaradku ku dhaliilayaan arrinta warbaahinta amaba saxaafadda ayaa ka mid ah xisbiyadii mucaaradka ee xilligii madaxweyne Riyale sida weyn uga soo horjeeday caburinta iyo xariga warbaahinta hay'ad hadalkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa noqon doona mid aan wax weyn kaga duwaneyn hadalladii ay hore u ballan qaadeen amaba ay ku tiraabi jireen siyaasiyiintu xilliga ay ku jiraan marxaladda mucaaradada